haddii aan ku bilowno barnaamijkeena megastarka caanka ah ee jirin jeefi ayaa soo wada filim loo magacaabo Bola Shankar. Ninkan 70 ayuu ku sii dhoweeyaa saasoo ay tahayna jiliinkiisa, xarakaadkiisa, dansigiisa intaba inaba caadi ma ahan. Filimkan waliba wuxuu ku soo bandhigayaa dansi inaba aan caadi ahayn, heeso waxaa ku jira kala kacsan, muusikada xitaa waa muusika hore aan loo arkin. filimkan taksiila ayuu ku matalayaa waliba Tamanna Bati ayaana lamaantiisa matalayso. muusikada la yaab kale ee filimkan ka soo muuqan doonto waxaa qaraacay Mahati Swara Sagar ninka lagu magacaabo. ninkaas muusika looga dambeeyo jiran jiif oo xiiseeyo muusikooyinka oo qaraacay dansigiisana si fiican ay ugu sii baxayso. sanadkii la soo dhaafay caalamka wuxuu ku qabsaday filimkii Ilaahay Water of Raya kaasoo u noqday blockbuster aan inaba caadi ahayn. haddana wuxuu rabaa filimkan Bola Shankar inuu caalamka ku soo jiito. dhanka kalena waxaa la sheegay in la waayay filimkii ahaa Kasika Bay Kasika Jan ee Salman Khan la xayeysiinay muddooyinkii ugu dambeeyay ee aan sugayn iyo Dulfidriga ilaa iyo hadda wili meel lagu sheegay aanan la haynin. shirkadda filimkan iska lahayd Nasiib 5 ilaa iyo hadda wax obolajaas ama raalgelin laakiin maysan bixin. filimkan ayada ay xayeysiinaysa ayadana iska lahayd. markii hore waxay ballan qaaday filimkan in la daawan doono Dulfidriga balse ilaa iyo hadda ay ka soo wareegtay 2 bilood wax ku dhow lama hayo filimkaasi waa la weysan yahay Allah ugu dambeyntiisa xitaa wax obolajaas ama ka bixiya ama raalgelin ka bixiya ama dhahay waqti hebel soo deynayna ma jirto. laakiin hadda sida ay sheegayaan qolyaha falanqeeya filimada filimkan waxaa la daawan doonaa bisha Juun ama bisha Juulaay 2 bilood gudahooda. filimkan xitaa waxaa laga yaabaa in teatrada la saarin toos ah looga fasaxo OTT-ga Netflix ama Amazon. dhan kale haddii aan fiirino Suldaan Mahesh Babu ayaa sameyn raba filim lagu magacaabo SSMB 29 oo ah Mahesh Babu filimkiisii 29aad. filimkan oo sheekiisa kor hore dhameystir laakiin jilitaankiisu la aan la bilaabin ayaa waxaa la dhex marayay atorooyinka imaan doona Bollywood inay ka noqon doonaan kaabalaadirin boos weyn ay ku yeelan doonaan. hase ahaatee filimkan waxa director-ka ninka caanka ah ee sameeyay filimkii Bahubali RR Rajamouli. filimkan maadaama uu sameeyay Rajamouli oo yahay film action actor oo qabtan dhig oo ka keenaya hal sano ugu yaraan filimkan inuu sameeyo laga yaabo wuxuu u raadinayaa laada awood badan oo filimka ku soo baxayo. hase yeeshee wuxuu wacay ninka lagu magacaabo actor-ka caanka ah ee reer Malayalam Mohanlal kaasoo ka codsaday filimkaasi inuu ka noqdo kaablaadir weyn waliba la siin doono awood buuxdo. hase ahaatee Mohanlal waa actor ay ku tashtaan reer Malayalam waliisan laadirnimo aanan keenin waana markii ugu horreysay sheeko ahaan loo bandhigo inuu kaablaadir noqdo. hase ahaatee qofka la hadlayo Rajamouli ayaa ah qof haddana warkiisa aan la diidi karin badanaa tarintan ay tixgeliyaan. sidanka kalena Mohanlal oo aan looga baranin inuu waxyaabaha sameeyo ayaa dhahay waxaan soo qaadanay waqti dheer haleysiyo waan ku soo fikiri doonaa inaan filimkaas qayb noqonayo in kale. ugu dambeyn waxaa la sugayaa Mohanlal inuu aqbalo in kale haddii uu aqbalana filimka jiritaankiisa waa la sii bilaabi doonaa inkastoo Mahesh Babu loo sheegay mashruucyada uu ku jiro dhan inuu soo gabagabeeyo si barnaamijkan si toos ah looga bilaabo. Rajamouli qof kasta oo filim u jilay wuxuu jecel yahay Faaruq inuu ahaado asagana uu heesan karo. dhan kale haddii aan fiirino gabadha loo magacaabo Deepika Padukone ayaa waxay saleen ab aan caadi ahayn inaba 2023-2024 mashruuci weyn ay gacanta ku haystaa inaba lama loodin karo. waxay noqonaysaa xidig soo ifayso sanadka hadda waxay ku guuleystay in ay ka soo muuqato filimkii Batan ee blockbuster all time ka noqday. ilaa haddana waxay gacanta ku haystaa filimkii Fighter ee la sameynayay Hiratik. filimkan waliba action ah ayna ku leedahay boos weyn inaba aan caadi ahayn. waa sheeko kale waliba hadal haynta gabadhan ay ku sii socon doonto muddooyinka ugu dambeeyay sababta oo qoftan Janska ay haysto gabar haystay ilaa haddatan maysan soo bixin. sidoo kale filimka Jawan ee Shahruukhan Mardhow oo soo wadana muuqaal muhiim ay ku leedahay kaasoo soo jiidasho leh. xitaa sidoo kale waxay gacanta ku haystaa project kay ee la sameynayso Baravas filimkaas oo soo bixi doona sanadkaas bilowgiisa. intaas waxba iga sii daranba Ajay Devgan filimkiisii Singham 3 ayay gacanta ku haysataa waliba waxay ku leedahay door askariyad ah kaasoo inaba aan la loodin karin. waa la yaab Deepika Padukone waxaa soo doontay nasiibkii ugu fiicnaa atrishooyinka ee soo mara jiray bal fikirkaaga ka dhiibo sidee kula tahay leen abkan gacanta ay ku haysto Deepika Padukone ma nasiibka u hiiliyay mase quruxdeeda mase jilaayaasha iyo macnaha dhan maxaa isdhihi kartaa. dhan kale haddii aan fiirino Pushpa filimka oo soo wada Allu Arjun sheekooyin ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in baska ee saarnaayeen shil ay la galeen. shilkaasina waxa dhaawac ku soo gaaray laba artistiyaal ah oo ka mid ah jilaayaasha filimkaasi. Allu Arjun wax ma soo gaarin balse jilaayaasha qaar ka mid ah ay wax soo gaareen saasoo ay tahayna filimkaasi waxaa la leeyahay wuxuu soo bixi doonaa markii uu soo baxayo filimka Danki ee Shahruukhan. jilayaasha dhaawacma ee la sheegayeen waa kuwa ka mid ah kuwa ka soo muuqda heesaha gadaashooda ama dhanka dadka dagaalka gadaashooda meel uu dad ka soo muuqda ay ka mid yihiin artistiyaalna way ahaayeen balse si kasta ay ahaato filimkani ayagu uma joogsan doono. wali filimkan wuxuu diyaar u yahay in uu la tartamo filimka Shahruukhan ee Danki ee soo bixi doono 7 Christmaska. dhanka shilka haddii aan sii wadnana Hindi oo dhan tacsiya ayaa u taala kadib markii isku dhaceen 3 tareen oo xawli ku socotay. shilkan oo ka dhacay gobolka loo yaqaan Odisha meeshaas oo ah meesha ugu mashquulka badan ee tariimada maraan.
shilkaasina wuxuu ahaa qarnigii 21 shilkii ugu xumaa ee ka dhacay wadanka Hindiya maadaama ay ka jiraan shilka kooban balse kan wuxuu noqday kii ugu darnaa markii hore waxa isku dhacday laba tareen oo waliba xawli u socoto midkii lagu xoog badiyay wadada ayuu ka baxay asagana wuxuu ku dhacay tareen saddexaad oo soo socdo meeshan waxa ka dhacay shil aad iyo aad u xun ugu yaraan waxa ku dhimatay inta la sheegay 360 qofood waxaana ku dhaawacantay 136 qofood shilkaasi wuxuu saameeyay dhammaan reer Hindiya oo dhan waxaan tacsiid tiiraan u dirayay qof kasta oo ka tirsan jilaayaasha kuwa kaamiramanada kuwa heesaha qaada qof ka tirsan ee jilaayaasha ee ka haray ma jiraan tacsiidaasi qof kasta bogiis wuxuu ku soo qorayay tacsiyo tiiraan iyo murugo ka muuqato ilaa iyo hadda ma jiro qof jilaa ah ama actor ah ama actrice ah ama cameraman ah director ah oo ka aamuso shilkaasi qof kasta bogiis wuxuu ku soo qoray inuu ku xun yahay waxyaabo meesha ka dhacay isku soo wada duub ayagoo dhan way u tacsiiyeen barnaamijka meesha aan ku soo gabagabeynaya haddaad ku sabta YouTube channel-kayga Star Xolof fadlan subscribe iyo sar gambalka na furo mahadsanid